waxa maanta garoonka diyaaradaha ee Wajeer ka soo cagadhigatay diyaarad siday boqor Wabar Cabdilla Wabar oo ah boqorka beesha dagoodi kaasoo halkaas u tagay safar booqasho uu ku indheeyo shacabka ku nool Wajeer siyaasiyiin culimaadiin qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana isugu soo baxay iyagoo halkaas wacdaro aan la filayn u soo bandhigay Wabar Cabdilla ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku sugnado Wajeer halkaas uu kulamo kala duwan kula qaadan doono bulshada Wajeer dadka Soomaaliyeed taqlaagu taydiyo tabtifihi aniyo tinkulayleeyin tabtifihi aniyo tinkulayleeyin dadka Soomaaliyeed taqlaagu taydiyo tabtifihi aniyo tinkulayleeyin tabtifihi aniyo tinkulayleeyin dawa iyo liban tacalada afteer iyo dalag shabe labello hon kuteer iyo dalag shabe labello Alada after Iya talak shabe Labello hon kute Iya talak shabe Labello hon kute Yohya difa fane Ta khata iya erar Iya tegel kanog Wa ina hand ehtego Iyo tegel kanog wa ina hand ehtego Yohya difa fane ta khata iya erar Iyo tegel kanog wa ina hand ehtego Iyo tegel kanog wa ina hand ehtego